قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal asxaabteenna cusub asxaabta kasii horeysay bulshaweynta soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan bahda youtubeleyda iyo social mediyaasha kale dhammaantii walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu salaanka dibdaawadayaal waa walaalkiin qays maanta waxaan ku waabareysanay war naxdin leh runtii facebook ayaan furay markaan soo kacay waxaan ku xirnaa bogga dowladda federaalka soomaaliya villa soomaaliya fariin ayaa halkaas ka muuqato facebook waan taabtay waxaan arkay madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan isiri tolow maxaa cusub waan taabtay kadib waxaan maqlay ama madaxweynuhu ka hadlaay geerida allahu naxariistay madaxweynihii hore cali mahdi maxamed allahu naxariiste waa geeri aada iyo aada u xanuun badan waa geeri naxdin leh allahu naxariisto marxuumka inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun eheladiisa iyo qaraabadiisa samir iimaan allaha ka siiyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed daawadayaal aan idinla wadaago kilibkaasi kooban madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo tacsi tiiraayo le u diray ehelad iyo qaraabada uu ka geeriyooday marxuum madaxweynihii hore cali mahdi maxamed kusoo dhawaada daawasho wacan bismi illaahi raxmaani raxiim innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan tacsi tiiraanyo leh aan u dirayaa qoyskii qaraabadii iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee uu ka baxay allahu naxariistee madaxweynihii hore ee dalka marxuum cali mahdi maxamed oo ku geeriyooday dalka kenya waa geeri xanuun badan oo si weyn ay uwada dareemeen shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan allah u naxariisto madaxweyne cali mahdi waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka waxaan ku xasuusannahay sidii ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda uu ku bixiyey waxaan muddo saddex cisho ah aan hoos u dhigi doonnaa calanka jamhuuriyadda si aan u muujinno murugada geerida xanuunka badan ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aas qaran oo loo samayn doono marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka soomaaliyeed marxuumka alle waxaan u weydiinaynaa inuu hooygiisii ka yeelo jannatul firdowsa samri iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda iyo ummadda soomaaliyeed uu ka baxay uu ka geeriyooday wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaalkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha wuxuu sheegay in aas qaran loo samayn doono marxuumka allahu naxariiste sidoo kale saddex beri calanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in hoos loo dhigi doono guud ahaan dalka soomaaliya iyo meel walbo calanka soomaaliya uu ka taagan yahay sida safaaradaha oo kaleeto in saddex beri calanka hoos loo dhigi doono sida ewelba caada ahayd oo qof mas-uula markuu dhinto oo calanka hoos loo dhigo madaxweynuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii waxaan baraha bulshada ku arkay qoraallo kala duwan ama dacaadooyin kala duwan oo runtii marxuumka lagu dacaadeynaayo walaalayaal qofku intuu nool yahay waad dhaliili kartaa dacaayad iyo wax walba waad ku samayn kartaa laakiin qofku markuu geeriyoodo oo tiisa u timaado waxaa wanaagsan in loo duceeyo qof kastoo mas-uul ah ammaan iyo dhaliil buu leeyahay sidaa darteed maanta insha allahu tacaala aan ku xasuusano wanaag uu sameeyey madaxweynihii hore cali mahdi maxamed maanta nagama mudno inaan hadallo munaasab ahayn aan baraha bulshada kusoo qoro ama social media la soo fariisano waxa wanaagsan uu sameeyey aan ku ammaano waxa qalad uu ka dhacayna waa asaga ilaahay ilaahayna ha cafiyo ilaahay uu naxariisto cid walba oo wax u qabtana waxaan rajaynaynaa inay cafiyaan ilaahay dartiisa la cafiyo insha allahu tacaala waxyaalaha baraha bulshada ka socdo inaan ka hadlo ma rabin laakiin sabab aan uga hadlaayo ayaa jirto waxaan arkaayo dad oranaayo madaxweynaha muxuu u leeyahay calanka hoosa loo dhigo
aasqaran ha loo sameeyo aaway dadkii uu laayay aaway hadalladii uu ku hadli jiray ma qof noocaas baa baroordiiq loo sameynayaa ma qof noocaas baa aasqaran loo sameynayaa ma qof noocaas baa calanka hoos loo dhigayaa arrimo noocaas ayaa baraha bulshada ka socdo in dadka maanta baraha bulshada arrimahaas ku qoro ama hadallo noocaas la soo fariisto intuu nool yahay maxaad ula xisaabtami waaysay maanta uu naga hooseeya allahu naxariistay ilaahay baa la xisaabtamo laakiin maalinta aan la xisaabtami lahayn waa lasoo dhaafay waa xilliguu noolaa wanaag iyo xumaanba wax walba oo soo sameeyey ilaahay baa la xisaabtami doono dad badan ayaa jira oo maanta nool oo u baahan in lala xisaabtamo haddii qofku markuu dhinto aad la soo istaagaysid xumaantiisa intuu nool yahay in laga hadlo ama lala xisaabtamo ayaa wanaagsan maanta taladu gacantaada kuma jirto ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa sidaa darteed walaalayaal waxyaalahan samaynayno waxbana ma soo kordhinayso marxuumkana waxba uma tarayso adinkana dambe ayaa idinku tahay ilaahay ha laga cabsado walaalayaal ilaahay ha laga cabsado gaar ahaan walaalaha social media waxaan leeyahay ilaahay ka cabsada madaxweynihii hore cali mahdi maxamedna allahu naxariisto ilaahay dembigiisa u dhaafo qof walbo mas-uul ah xisaab ayaa u taallo qof kastoo annaga naga mid ah maalinta tiisa gaarto xisaab ayaa u taallo dhammaanteen xisaab ayaa noo taallo hasi ahaatee qofka mas-uuliyadda qaaday ama ummadda soo hogaamiyey xisaabtiisa waa gooni sida culimmadaba aan ka maqalnay xisaabtaasi ilaahay ha u fududeeyo wanaaguu sameeyo ilaahay miisaan xasanaada u saaro ilaahay maaragta subxaanahu watacaala dembigiisa ha u dhaafo waxaa la yidhi qof xil qaada ceeb qaad marka ilaahay ceebtayada ha asturo mas-uuliyadda keliya ma ahan madaxweynenimo qof walba mas-uuliyad ayaa saaran afkeenna waxa ka baxa annagaa mas-uulka ah gacanteenna akshinka ama ficilka gacanteenna ku dhawaaqdo mas-uuliyaddeeda annaga ayaa iska leh ficil kasta aan sameyno mas-uuliyaddeeda annaga ayaa iska leh ilaahay ha naga dhigo kuwa wanaagga ka taliyo ka fogaado waxa dhibaato noo keeno adduun iyo aakhiraba madaxweynihii horena mar kale allahu naxariisto samir iyo iimaan allah ka siiyo eheladiisa iyo qaraabadiisa guud ahaan dhammaanteen ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo إنا لله وإنا إليه راجعون وحان تعسي تيران يليه عن أدرايا قويسكي قرابدي يدمان ومدى صوماليات ايو كبحي الله ونحرسته مدحوينه هوري الدلك مرحوم علي مهدي محمد او كو غيري يودي دلك كينيا وغيري حانون بدن او سيوين اي وضا دريمين شعبك صوماليات ملك استيجوغان الله ونحرسته مدحوين علي مهدي waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka waxaan ku xasuusannahay sidii ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda uu ku bixiyey waxaan muddo 3 cisho ah aan hoos u dhigi doonaa calanka jamhuuriyadda si aan u muujino murugada geerida xanuunka badan ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aasqaran oo loo sameyn doono marxuumka si loo maamuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed marxuumka alle waxaan u weydiinaynaa inuu hoygiisii ka yeelo Jannatul Firdowsa samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay uu ka geeriyooday wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad baad umahadsantay walaalayaal arintaas intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa fadlan haddaad ku cusubtaa channelka qays iyo raxmaa subscribe taabo gambaleelkana furo si aad u hesho notification tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo nolol assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh